وهجاك ده وضيال مراسلة استديو تمك ما يستحس تنقول ده كسر وريك تمر كاي سوبل لا قرن بيد دبل صوت قطعي حسوا عمري أو يمي أما كسر غيب قري ضد كل دوان أو يسوي يمي دافع الدنيا ضد كم ضد كاس أيام ويدين دوان بالدرين كسر كوا عدن مراسلة استديو تمك ما. So Professor Matt Meyer, Professor Marcela Ogadeo-Ortiz, we're from the Americas, North and South, U.S. and Colombia, representing the International Peace Research Association. And obviously, we're not shy about what side we're on. We're for recognition. We're very, very pleased to be here. 33 years is a very small time to do a very large accomplishment of what you have done and what you continue to do. So not only do you need recognition for your own sake, from the African Union, from the United Nations, from the world, but for our sake as well. Because we must recognize you for the contributions you continue to make and the lessons that you continue to teach us. We're professors from far away, but we come here as students to learn from you. And we thank you for all your teaching. Thank you. I'm from Colombia, from South America. I'm here learning about the experience of Somaliland. I'm very, very happy to join you for this commemoration. Hopefully, soon, yes. It had it all. Professor Rodan Iyakonyahan can ka qayb galay muraasabada 18ka May ee ajnabiga ah oo ka socday dalalka Mareykanka iyo Colombia ama qaaradaha koonfurta iyo qoyga America waxay ii sheegeen in ay ku faraxsan yihiin dabaaldegga xuska sanad gurada 37aad ee ka soo wareegtay markay Soomaaliland dib goonis taageerada ula soo noqotay waxana ay shacabka reer Soomaaliland ku bogaadiyeen nabadgelyada kala dambeynta iyo dawladnimada ay dhisteen iyaga oo sheegay in ay ka mafsuudeen si weyn ugu farxeen nidaamka quruxda badan ee ay Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa loogu soo bandhigay gaardiska gaadka ka ciyaarka ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo sidoo kale ururada bulshada ardaydi iyo dadkii kale ee halkaasi ku soo bandhigay muraasabada 18ka May waxa kale oo ay dalalka ay ka soo jeedaan iyo beesha caalamka ba u soo jeediyeen in aqoonsi rasmi ah la siiyo Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliland u qalanto in ay noqoto dal madax banaan oo ka mid ah dalalka dunida kuwan oo kaliya ma ahayn ee waxa munaasabada sanadkan 18ka May ka qayb galay shinabi tiro badan iyo warbaahin caalami ah oo ka socota dal badan oo ka mid ah dunida waxay dhamaantood marka aad weydiiso dareenkooda ay ku sheegayaan in ay si weyn ula faraxsan yihiin shacabkan sameystay dawladnimada taabagalka ah iyo nidaamka kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda ah waxa weeyaan tii hore waxay kaga duwan tahay aad bay uga duwan tahay ciidanka siduu u maray hore looma marin dadkeenu waxay aad iyo aad ugu heelanayeen in ciidankeena oo gaardiyay arkaan oo aad iyo aad aragtidooda ugu baahnaayeen si fiican bay u mareen alxamdulillaah waxa kale oo dhacday maamulka xaflada iyo siday qolo walba uga soo qayb gashay ayaa ka gedisnaa kuwii hore waa xafladii ugu wanaagsanayd ilaa intii aan imika anigu garanayo marka waxa weeyaan waa guul.